xilli magaalada muqdisho xalay ilaa iyo shalay ay marti gelinaysay shaqaaqooyin ay gadaal ka riixayeen xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladda ayaa waxa arintaasi ay saameyn adag ku yeelatay dadka maatada ah ee ku dhaqan caasimada dagaaladii cuslaa ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada muqdisho ayaa saameyn adag ku yeeshay dadka shacabka ah waxaana madaafiicdii aan loo meeldayin ee lagu garaacay magaaladan ay sabab u noqdeen in xaafadaha qaar gabi ahaanba ay ka go'aan biyaha iyo korontada oo qayb ka ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha bini'aadamka. Qaar ka mid ah shacabka oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilligan aysan munaasib ahayn in lagu dul dagaalamo iyaga oo sooman. Wax barakacan runtii aan run baa fiican ma arag, dadku waa iska heeda daw biyihii markay waayeen korontadii waayeen dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, inta midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaataysteen, ilaahay dhibaatada naga dulqaado, dadka siriyanayaan ay dhinac isugu baxaan baa fiican. dumarkii caruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo. Dhinaca kale, ciidamada cad u ah mucaaradka ayaa jaray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, arintaasi oo saameyn adag ku yeelatay ardaydii u dareeri lahaa goobaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka danyarta ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba in mar kale ay soo laabtaan dagaaladii shalay Muqdisho ka dhacay. Shacabka Muqdisho ayaa ku taliyay in xilligan munaasib aysan ahayn in lagu dul dagaalamo, isla markaasina loo baahan yahay in dhinacyada xurgufta ay ka dhaxayso wadahadal ay iskugu yimaadaan si loo xalliyo xaaladaha iminka ay wajahayso magaalada Muqdisho. Marka insha Allah waxaan leeyahay xasaradaha la dejiyo, wadahadalka loo laabto, haddii dadku markay wada hadlaan ayaa waxaa ka soo bixi karo wanaagga badan. Marka haloo laabtaan le insha Allah wadahadalkii Soomaalidina wada hadasho ayay wax ku keeni karaan. Marka insha Allah saasaan u rajeynayaa. Difaacyo badanna waa ku soo arkay meesha, iyo waxa weeye riiqtan badan waxaa ka dhacay meeshaan, iska hormaadyo badan ka dhacay, sida hadda geediyo baabaay, geedaha soo baabaay iyo darbiyada. Iyo hadda waxaan diidannahay dalka in dib loo celisho, dalka meel fog baa laga keeno. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynahaba inay mataqaan ay wadahadalkii dib ugu laabtaan. Goobihii lagu dagaalamay xalay ilaa iyo shalay ayaa xaaladooda iminka waxa ay tahay mid degan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa dadaallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimada ah Muqdisho. حسن كافي حجي محمد شبل تي في مقدشو. بريمير وولت و ابلكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كاميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوب تابا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادة كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.